kulanti waxaan wanaagsan daawadii aan qiimaha la meelo joogtan ku soo dhawaada akhbaaradka ugu dambeeyay arimaha Soomaaliya caalamka oo xilligan oo kala aad ka daawataan bartana YouTube waxaan ku eegi doonaa si gaar ah xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyadoo Puntland ay ku dhawaaqday inay tahay dawlad ama dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale inta laga helayo Soomaali heshiis wada ah qoraalka xalay ka soo baxay maamulka Puntland oo hadal hayn badan ka dhaliyay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo kale oo ku saxiixayo wax ka beddelkii dastuurka oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen Faadi Yasiin Haaji Daahirna wuxuu soo saaray qoraal kale oo dheer oo ku cadeynayo dhibaatooyin uu sheegayo in dowladda Imaaraadku ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya isagoo sheegay inay qorsheynayaan in la burburiyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed barnaamijku waxa laga qaybgalay Cabdullaahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaana inta badan diirada ku saarnaa qodobadaasi hadii Alla idmo Cabdullaahi markii hore soo dhawow intaanan gudagelin barnaamijka waxaan ka codsanaynaa dadka ku cusub tahay bartana YouTube inaad subscribe noo saarto si aad mar walba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino Cabdullaahi soo dhawow maxaa ugu dambeeyay wararka dhinaca siyaasadda ee gudaha gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad joogto aad u mahadsantahay Yuusuf adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waa idin salaamay runtii warka hadda ugu weyn ee xilligan dabcan dadka daawadayaasha ah la wadaagi karno wuxuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daqiiqado ka hor xilligii afurka uu saxiixay dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa gole arintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo oo Puntland ay sheegtay in gabi ahaanba Yuusufo ay dabcan xiriirkii u jirtay dowladda dhexe sidoo kalena maanta xubno ka tirsan beesha caalamka uu la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaana dabcan meel adag maraysa xilligan marka loo fiirsho sida Puntland ay arintan uga soo horjeedo iyo mucaaradka sida ay arintan iyaguna u dhalisan yihiin iyo qorshaha dowladda oo runtii u muuqda mid dabcan mucaaradka ka guuleystay marka warkaas ayaa runtii ugu weyn in madaxweynuhu uu saxiixay ugu dambeyn heshiiskii uu dabcan dastuurkii uu dhaqan galay afartii cutubay ugu horreysay ee baarlamaanku saxiixeen warka soo baxay madaxweynada Soomaaliya ayaana lagu qoray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay nuqulka rasmiga ah ee wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaasoo shalay cod aqlabiyad la ku ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dhammaystirka dastuurku uu aasaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, siinta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed adkeynta iyo dhisidda hay'ado dowladeed oo hufan iyo sinaanta ayuu ka wadaa munaasabadda saxiixa nuqulka rasmiga ah ee wax ka beddelka cutubka dastuurka federaalka waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah loogu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdullaahi dad badan waxay rumaysan yihiin inaysan suuragal ahayn arrintan marka la fiiriyo diidmada Puntland marka la fiiriyo diidmada mucaaradka maxaa ka soo kordhay in ansixinta dastuurku ay meelmar noqon karto dabcan Yuusufow waxa horta hadda dooda ka taagnayd waxay ahayd dastuurkan ma la ansixinayaa mise lama ansixinayo dadka badanaa waxay qabeen dastuurkan inaysan suurtagal ahayn awoodda mucaaradka iyo codadka ay haystaan darteed laakiin wixii wax ka duwan ayaa shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka xildhibaanadii baarlamaanka ee goobta yimid ayaana gabi ahaanba u codeeyay oo xitaa ma jirin xildhibaan diiday iska daaya ka aamusay marka aad qiimeysid dowladdu runtii dadaalkii ay gelisay hawshan iyada ah waa ay ku guuleysatay laakiin haddana waxaan la ogeyn sida ay uga dhabayn doonaan Puntland oo kale oo iyadu sheegtay inaysan dastuurkan ku dhaqmi doonin sidoo kalena aysan aqoonsanayn iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyaguna sidoo kale sheegay sida Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhammaan xubnaha mucaaradku waxay sheegay in dastuurkan uusan ahayn mid xaggooda dhaqan galka ah marka waxaa la isweydiinayaa Yuusufow in arrintan ugu dambeyn ay dowladdu ku guuleysato oo dabcan ay kaga awood runaato iyo in dastuurkan uu dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqdo laf dhuun gasho marka la gaaro xilliga doorashada Yuusufow sida aan ogsoonahay qodobada hadda la ansixiyey dastuurka xilliga ay saameynta yeelan doonaan runtii waa marka doorashada la gaaro oo dabcan waxyaabihii ugu muhiimsanaa xilligaas ay joogaan waxyaabaha Yuusufow hadda la dhaqangeliyey ama dastuurka madaxweynaha uu saxiixay ugu waaweyn waxaa ka mid ah kursiga ra'iisul wasaaraha hannaanka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka magaca ama magaca dabcan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo mudaxilaadka madaxweynaha intaasaa ugu muhiimsanayd iyadoo oo dabcan wax ugu weyn hadda sida goonida la isugu hayay yihiin nidaamka xisbiyada guddiga doorashooyinka iyo kursiga ra'iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha marka waxaan dhihi karnaa Yuusuf si dhaqangal waa uu noqon karaa haddii ay dhacdo in xubnaha beesha caalamka ay ogolaansho ka hesho dowladda
sidoo kalena mucaaradka qaar sida baarlamaanka xubnaha ka midka ah ee mucaaradka xilligan ah haddii ay tanaasul sameeyaan dastuurkan yuusufow waxa ugu weyn ee hadda lagu wada shaqayn karo waa in laysku tanaasulo waa in dib la isugu laabto oo waxyaabihii dabcan laisleeyahay saameyn ayaa ka imaan karta dib loogu laabto inkastoo hadda dib ulaabashadiisa afarta cutub ee ugu horeysa ayba soo dhammaatay oo madaxweynihii uu saxiixay meeshii ugu dambeysay ayayna dabcan taasi gaartay marka waxa ugu weyn ee dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanadaha soo socdo culays ama laf dhuungasho ku noqon kara waxay qaabka ah in dastuurka diidma ay dabcan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay kala kulmaan arrinta kale yuusuf oo yaab kalena waxay tahay ilaa iyo hadda ma jiro madaxweyne maamul goboleed oo soo dhoweeyey lafta gareen ha dhihin cali guudlaaw ha dhihin axmed madooba ha dhihin qoorqoor ha dhihin siciidan warkiisu waa bacad yahay marka shaki weynaa ka taagan xubnaha maamul goboleedyada arrintan waxa ay qabaan cabdullahi aad ba umahadsan tahay durba arrintan waxaa beesha caalamka xalay baaqi qawdiina ku jiray maamulka puntland inuu yidhi lama macaamili doono dowladda soomaaliya ilaa laga heshiiyo arrintan dastuurka madaxweynuhu wuxuu ka baxay bay dhaheen ballantii aqoonsigiina waa kala laabanay madaxweyne xasan sheekh maanta waxaa tagtay magaalada garoowe wafdi ay hogaaminayso ergay gaarka ah ee qaramada midoobay u jooga soomaaliya haweeneydan ayaa kadib go-aankii xalay kasoo baxay maamulka puntland waxa ay kulan la yeelatay madaxweynaha puntland saciid cabdullahi dina iyadoo la wadaagtay go-aanka qaramada midoobay iyo siday u aragto xaaladda puntland waxaa la soo warinayaa in dini uu u sheegay beesha caalamka inuu madaxweynaha soomaaliya ka baxay ballantii ahayd in laisku hayo dowladnimada soomaaliya uuna rabo in la burburiyo nidaamka dowladnimada wuxuu sheegay sidoo kale in kulankooda ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka haddaba kulankii markii uu soo idlaaday ayaa waxa uu dani la hadlay saxaafadda waxaana uu ka warbixiyey isaga iyo qaramada midoobay waxay ka wada hadleen isagoo sheegay in dhinacyada ay u sheegeen waxa rasmiga ahay ka aaminsan yihiin siyaasadda soomaaliya iyo wax ka bedelka dastuurka waxaa maanta soo booqday waftigii ay hogaaminaysay sr g-ga waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada garoowe runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka soomaaliya uu marayo waxaa ka hadalna waxyaaba fara badan iyada iyo waftigii la socday oo isugu jira falal kala duwan waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda arrimaha horumarinta iyo binaadanimada iyo sidii puntland marxalada cusub ula shaqayn lahayeen beesha caalamka si dhow iyada oo kadib markay soo saareen go-aankii xalay ee ku saabsanaa inay puntland si toosa uga macaamishato international iyo arrimaha muslim waxaan rajaynayaa arrimaha bini-aadanimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqayn doono si dhow sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ee mustaqbalka soomaaliya ka tarjumaya waxaan rajaynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii puntland ay kasoo saartay mowqifkeed ku aadan arrimahaasi go-aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ay kasoo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go-aanka puntland sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad ee qoraalka puntland soo saartay puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012 lagu heshiiyey ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada soomaaliyeed ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn marka waa la wadaagnay waftiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro maasati soo dhow Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garoowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General's Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. cabdullahi haweeneydu waxay si dhow uga sheekeynaysaa sida ay ugu faraxsan tahay inay tagtay garoowe iyo sida loogu soo dhaweeyey oo garoowe loogu soo dhaweeyey development program in Puntland and I've seen the
outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. And I've reassured the president and the government oo Puntland markay ugu horeysay ay ka qorsoomeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo waxyaabaha horumarinta ay leedahay qarmada midoobay ka shaqeynaysa inay ka sameeyso deegaanada Puntland iyo gudaha Soomaaliya sida ay sheegayso marka intaas ugu muhiimsan runtii ma soo hadal qaadin khudbadeeda na go'aanka cusub ee Puntland ay leedahay xiriirkan ugu jirnay dawladda federaalka waxaan ka shaqeynaynaa bay leedahay in dhinacyada siyaasadu ay wada hadlaan oo ay arrintan isugu marka waxa muuqata Abdullahi Puntland inay qaaday talaabadii ugu horeysay oo siyaasadeed oo ay ku doonayso in ay kaga baxdo wada shaqeyntii dawladda federaalka oo ay leedahay adduunkan toos la macaamilayna wax xiriir lama rabno inaan la yeelano waxaana warsaxaafadeedka xalay soo baxay oo wasiirka warbaahinta maamulka Puntland uu ku sharaxaya saddexdan qodob ee soo socota oo Puntland ay leedahay waa joojin marka saddexda qodob baan rabnaa inaan la wadaagno daawadayaasha oo ku leeyahay Puntland talaabo way qaada dawladda Puntland iyadoo ka duuleysa qodobka 142 ee dastuurka federaalka ku meel gaarka kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dawladda federaalka maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku meel gaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkooda siinaya qodobka labaad qodobka afraad ee dastuurka dawladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta kuwaas oo dhigaya dawladda Puntland waxaa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasiimida ahaanshaha dawladda dhexe ee federaalka haddii soomaalidu ku heshiin weydo qaab ismiyad dawladeed oo aan ka hoosayn nidaamka federaalka ah waxayna daba heeraadaan deganaansho la-aanta iyo dagaalada ka aloosa qaybo kale ee soomaaliya qodobka saddexaad sidoo kale iyadoo la tixraacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay garowga 17-kii maarso 2020 qodobkiisa tobnaad kaas oo lagu go'aamiyey in dawladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummadeed ee dastuurka federaalka iyo Puntland uu ogol yahay kuna matasho shacabkeeda haddaba dawladda Puntland waxay gaartay go'aamadan dawladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsiga iyo kalsoonidii hay-adaha dawladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay ku wada tahay Puntlandna qayb ka tahay laba sida uu qabo dastuurka dawladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad dawladda Puntland waxay yeelanaysaa awooddooda dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dawladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur Soomaali heshiisku ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay saddex iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya rutubka koowaad qodobka koowaad farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadiida aasaasiga ah oo u qoran sida tan waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar sidaa daraaddeed xasan sheekh maxamuud wuxuu guriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey haddaba xasan sheekh maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo qodobka afraad dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa wada shaqeyna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1 Agoosto 2012 shan dawladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira daniheeda lix go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dawladda Puntland wa billahi tawfiiq Abdullahi kaas waxa uu ahaa wasiir cadiid oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo ka hadlayay xalay kadib kulankii golaha wasiirada saakana sida muuqata beesha caalamka waxayba bilaabeen inay kulamo la yeeshaan dhinacyada kala duwan ee Puntland ay ugu horeyso oo ay ugu tageen garowga haweeneyda qaramada midoobay u joogta xilligan Soomaaliya oo kala hadlaysay xiisadan la ogyahay inaan hadda warbaahinta loo soo bandhigay laakiin si hoose uga wada hadlayeen wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan beesha caalamku inay dadaal iyo kulamadooda ay sidoo kale waqti badan runtii ku bixiyeen
sidii la isugu keen lahaa dhinacyadan iyagoo kala hadlay Siciidani in uu diyaar u noqdo in gogosha wada hadalka la isugu tago laakiin deni wuxuu ku celiyay marka la sida la soo warinayo in dawladda madaxweyne Xasan Sheekh ay diideen gogoshii nabadeed ee dhigeen garowe iyo tii siyaasadeed ay rabeen in lagu wada hadlo oo arrinta dastuurka looga xajoodo taasina waa mid qasabtay hadda in Puntland ay go'aankan culus runtii ku dhawaaqdo Cabdullaahi go'aankan wuxuu ahaa mid si weyn runtii hore loogu sii sugayay طبعاً جوانكو هو يوسف سدا شيخ تميت هرول لو سوغي لكن سفرك هاويني دان كسوتي قرمد ميدوبا يا سدو كلي ساكي مركي طبعاً بنتلان اي سو بندقتي سدو كلنا حالدا طبعاً شكي كلا سيغلي انكستو هاويني دان اي كو ريغيسي دمانبا مدخدا مامول غوبليديده او سدو كلا اي لا كل انتي مدخوينها هيرشبيله marka safarkeedan iyo waxa isku soo aaday dabcan calaaqad ka sii xumaaday ee Puntland iyo sidoo kale dawladda dhexe marka runtii Puntland wax ay ama madaxweyne Siciidan wax uu sanadantiisa ka arkin ayuu dabcan rabaa in dabcan uu dib u soo celiyo isaga oo qorshaha ama awooda hadda uu leeyahay in ay tahay in xiriirka uu u jiro inkastoo aan dhihi karno hadii ay Puntland ku adkaysatay in xiriirka u jirto dawladda dhexe xogaa xilligan ay iyada culays badan ay ku tahay oo waliba waxyaabo badan oo dawladda dhexe uga xiran ay inay hesho culays ku noqon karto Abdullahi Adba maasan tahay waxaan rabnaa inaan gabagabadii eegno sideed marxalad oo xiriir la leh Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ah maqaal uu qoray agaasimii hore Masuugida Faad Yasiin maxaa Faad Yasiin muddooyinka u dambeeyay soo badiyaa la oran kara maqaaladiisii oo soo badanayay maadaama hore lagu yaqaanay inuu ahaa nin aamusan oo badanaa siyaasadda waxaan aan soo ka hadlin wuxuu aaminsan yahayna hoos u qarsada dabcan Yusufo waxaan dhigi karnaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa nin daad qaaday xunba ugsay dabcan Fahad Yasiin wixii uu aamusnaa xilligi uu aamusnaa waxay ahayd Yusufo xilli uu awood lahaa xilli wax kasta oo dhaca oo dabcan isaga eedeeda lahaa sidoo kale inuu ka aamuso iyo inuu ka hadlo labadaba xilligaas mustaqbalkiisa dambe oo macno u yeelayse marka Fahad iska daayay hadda farmaajo ayaa maalin kasta hadlay Yusufo oo dawladda dhaliila madaxweynihii xilligaas isaga magacaabayn ahaa ee uu la shaqeynayo marka anigu horta Fahad kulama yaabayo inuu dabcan maalin kasta qoraalo dheer soo qoro oo dawladda wax ka sheego sababtoo ah wax kale oo u furan oo hadda uu sameyn karo ma jirto waa halka wado ka mucaarad ahaan u furan laakiin mararka qaar waxaan dhigi karnaa Yusufo qoraaladiisa tirada badan maalin kasta uu soo saaraayo xogaa in dadka attention ay u yeeshaan hadalkiisa ayay dabcan yareyn kartaa marka loo fiirsho xaaladda siyaasadeed oo daqiiqad kaga hadlayo xalay maahan habeen hore intaan baarlamaanka oo ansixin dastuurka ayuu dabcan hadlay isaga oo ka hadlay arrinta dastuurka iyo waxa ka dhalan kara iyo sida ay arrintan noqon karta kadib haddana waa uu soo hadlay marka hadalladiisa Yusufo tirada badan ee isku xigxiga dabcan waxay muujinayaan in mucaaradnimadiisa ay banaanka ka taalo oo uu dabcan faraha cidooda ku dagaalamayo laakiin dhinaca kale waxay keeni karaan Yusufo in hadalkiisu uu iska noqdo hadal tirada badan oo maanta oo dhan dhaliil socota oo dadka inta attention ka siisa ay yartahay dabcan midda la ogyahay waxay tahay in warkiisa attention uu leeyahay oo la dhageysanayo laakiin hadii uu bato codkaaga aad u yar yahay ma ku maqlay Yusuf arinta Imaaraadka muxuu ka sheegay hadda qoraalkan uu soo qoray uu leeyahay Imaaraadka ciidanka Soomaaliyeed burburinaya bal haddii wadaasha la wadaagto wuxuu leeyahay 30 sano ee ina soo dhaafay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaalida marxalad kala duwan oo kala gidisan ayuu soo maray wuxuu leeyahay marxaladda koowaad daneyn la'aan ayuu heliso in yar oo kaalmo bini aadanimo ah iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsi 1991 ilaa 2000 ilaa 2000 ayuu dabcan taariikh ahaan u soo qaatay sidoo kale wuxuu leeyahay marxaladda labaad daneyn la'aan ay la socoto in dawladda ama in colaadda Soomaalida dhexdooda ah fursad ay ka sii raadaan ay ka sii raadiyaan sidoo kalena ay fursadooda ka sii daba dheeraato fursad dheer la siiyo ilaa iyo dagaalka sukeeye ee dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka taagan oo fursad siiyay taasina waxay sii soo leeyahay 2001 ilaa 2006 in Imaaraadka hadana uu Soomaaliya sii joogo wuxuu kaloo soo qaadanayaa marxaladda saddexaad wuxuu leeyahay bixinta miisaaniyadda duulaankii uu soo qaaday nidaamkii Tigreega ee salka ku hayay duminta maxkamadihii Islaamiga ahaa sanadkii 2007 ilaa 2009 ayuu sidoo kale fursad sii u leeyahay marxaladdaas in Soomaaliya hadana uu sii joogo
مرحلة أفراد وهذا السوق عطوه حليه هاي لقى باللابو باللاب شدي وباللاب شدي فرجلين تتوسك أهيد أما فرجلين تتوسك أهي أرمها سياسة الدلكة مركي أي أهل لبضكني تبنكي لا لبضكني أفري تبنكي تاسع يا أسر تقشو لي يوسفو وأنا مركي أولي هاي سياسة الصومالي إنه سامين كوي يشحل لي أي باللاب تحل قاس أي أهيد مرحلة الشنادو كلو سوق عطوه حليه هاي كلا إرنتي ومضى الصوماليين يسكو هركين كي دولة جولادية هي دولة اللي حي sidoo kale curuntii fidna ka dhex aloolskii madaxda ugu sarreysa dalka ee heer federaal ayuu sidoo kale fursad u helay inuu madaxdi maamul goboleedada iyo madaxdi dhexe ee dowlad isku diro 2014 ilaa 2016 ayuu xilligaas fursadaas ka faa'iideystay oo u helay marxaladda lixaad uu soo qaatay wuxuu leeyahay isku daygii duminta dowladnimada iyadoo caasimada laga abaabulayo dagaal sokeeye isla markaana la iska horkeenayo maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda dhexe taasna waxay fursad siisay 2017kii ilaa iyo 2022 marxaladda toddobaad uu sidoo kale soo qaatay uu ku micneeyay dib u burburintii iyo kala daadintii ciidanka qaranka iyo kala dhantaalida wadajirka qaranka iyadoo oo la adeegsanayo wakiilo idman oo dowladda ku dhex jira 2000 iyo dabcan 2022 ilaa 2026 fursad siinay uu leeyahay fahad dabcan waxa muuqata yusuf in xitaa waxyaabo hor dhaca oo dhici kara uu hadda saadaalin ka bixinayo wuxuu leeyahay sidoo kale marxaladda sideedaad ugu dambeysa dib u soo kabasho iyo sidoo kale ka dhex saarid imaaraadka ee arrimaha dalka iyadoo laga duulayo fahamka iyo baraaruga dadweynaha isla markaana la kaashanayo garaadka ama garaad wadareedka bulshada 2026 ilaa 2031 uu leeyahay qorshahaas waa midii ay ku joogi lahaayeen marka qoraal uu gunaanad ugu magac daro leeyahay uu soo saaray wuxuu leeyahay mashruuca imaaraadka ee Soomaaliya waa guur isku danaysi ku qotoma oo dhexmaraya qaswade daqan ah oo ka arradan garashada iyo hal abuurka awoodna aan u lahayn inuu leeyahay inuu gaaro wax natiijo ah oo iyo mid nacas ah oo nacfi u leh aanan lahayn wax sirriigasho ah una nugul shisheeyaha marka fahad dabcan qoraalkiisu waxa muuqatay inuu si toos ah imaaraadku ugu weerarayo sidoo kalena waxyaaba dabcan dhici kara 2030-ka uu dabcan si hordhaca uga hadlayay yuusufow abdullahi aad ba maasan tahay xogta iyo faahfaahinta aadna siisay daawadayaal guud ahaanna intaas ayaan jecelnaa inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeennii oo si gaal ugu eegaynay xaaladda waddanka gaar ahaana go'aanada ka soo baxay puntland oo aad kala socoto inay sheegtay inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka heedaheeda waad kuma sinnay daawashadina dadku cusubta bartana youtube fadlan subscribe noo saar intaan kulmi doono kulankeena dambe waa anigu ayso cabdishiri iyo abdullahi daacdo ku sugan magaalada muqdisho oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu